بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمان اخيارتك وحرن جنالك توصل التكنيكال كسود وذ موقالكان موقالكان وحربا انان كشرحو سيدا تيك توكا باسورد كيسو او لومي اد او سو نقول لهد اما اسو عشن لهد كمودو ان تيك توكا باسورد كيسا اصل كا اد هليسو اي باسورد كا اي ادرسيد غريني اما فوغتين اي اد كسمينيسا كديبنا باسورد عصب اي سميسان دونتا ابلكيشن تيك توكا اي يحوليها يوزر نيم اي باسورد هدي اد باسورد كلودت وحد ديب اورس عربان كرتا باسورد كا اما ديب اي صحي كرتا اما وات هلي كرتا معنا هل كان اي ان ايماننا تيك توك مكفر نقيبت بروفايل كان كتبت وحا وجدان مشان وحي اخرن ساين اب ايات اخرن قبت ساين اب كان تاونا امركا يوزر كي يوزر نيم كي امركا قبت سره تيك توكي وا كان قبت سره بس وحان تاونا قبت هوس اي قرنت ساين اب مخايلي باسورد كما هايو وحان تاونا قبت اي قرنت هي لوجن كدي بالكان وحو كليا امركا اي تيك توك غاغا مخاد كورادينيسا او telefoonka emailka iyo waxa maxaa ku raadinaysaa qayb saraan ku dhufanayna hada meesha waxa ku leeyahay marka numberka ay gali uma baahna meeshan waxa rabnaa qaybta gees ay ku qorantahay email iyo username ay ku qorantahay hada marka ani userkeyga oo TikTok waa aqaana ad hadaan ka seenay hada password-ka userka waxa taaba kartaa halka ay ku qorantahay forget laakiin hadaan waxa aqaana qaybta ay ku qorantahay username-ka aqaana oo tiisana technical ay ugu qoran qaybta kale password-ka ma aqaana marka password-ka waa inaan kasi gudbo waxaan leeyahay forget ayaan leeyahay forget ayaan leeyahay ee halkaan aan ku tilmaamay waay marka halkaan waxa u jeeda wuxuu ku dhahay phone number ma ku raaneysa mise email ka ay ku raadinay marka TikTok ma ka sameeyneysid wuxuu ku soo bandhigaa phone number iyo email ina ku dartid hada marka labadaba aan way u xiriirin waxaan ku raadinay marka phone number hadii telefoonka uu ku sameeyseen yahay TikTok ga password ka iska maamulmay oo caadi u soo ceshin karta halkaan waxaan gelinay marka number ka uu ku sameeyseen yahay TikTok kadib waxa la send code number kan code ugu diraan leeyahay marka codka oo numberkan oo u diraan soo qaadayna marka markaan soo qaadnay kadib waxaan soo gelinay halkan ay ku qortay enter 6 digit waa kana markuu soo dhacay oo ay soo dhacay marka message aan uu soo diray waa soo qaado soo kubi marka meeshaan ku qoraa marka codka uu soo dirway inta waxa uu leeyahay marka reset password geli marka hadu xor marka password cusub ina meeshaan ka sameysid halkan password ka ay gelisid ay ku isticmaalaysa wuxuu ku leeyahay marka password ka uu inuu ka koobnaado xarfo iyo nambari waxaan ku koobnaado marka password ku agiliyay wuxuu soo diray markii email kan waa 2 verification ana ku xirta kan TikTok ma laga jabsan karo hadii aad ku xirtay 2 step verification waa qayb kale waa kan aad ma ku keenay dad wad ku xirneen ma ku keenay kan laakiin anoo khaas yahay marka intaas marka password ka xagga kaga bedeshay password ka meesha agilisay marka ku saxsan inta aad ku bi qaybtan waa 2 step verification ka hadu hawji da qaybta ruux ku soo qoray reset password qaybta sarax ku soo qoray marka new password set password ka cusub markaasi meesha uu ku hirgeli waa intaas un fadlan kuma hasin daawashadina hadii aad ku cusubtin jinaanka subscribe saar lana wadaaga asxaabta oo muuqaalka u share gareya hadii aad muuqaalka heshay like saara inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan idinka ka tagayaa sida ay nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.